Oh my subhanallah. Apology, apology, apology. This is my life. There is nothing I can do. It's beyond my control. It is what it is. In the daytime, da suqa qabana, habeenki sa suqa qabana, dulmadiyada markay bilaabato. Guys, I'm so sorry. I'm so sorry. I had to switch off the other one and I have to restart this stupid. The compound we live, it's security place wise, so it is what it is anyway. There's nothing I can do. The whole place, Red Cliff, it's well known in Perth. So, yeah, Hariga Hakina, Somalia is jealous. Ilaha idinku dhaariyo maxaa isku nacne isku af isku diin isku dad iskala guursana isla degnaa waxaa isku dhammayna bal yaa subax saaka ii sheega. Waana abuurisa koreys, waana abuurisa koreys. Ani laakin waa daale, Soomaali waa ku daale, waan daale. Ninan dantiisa garanaynin, walle waa dhibaato. Waa habeenad gacanta hoorsato iyo habeen lagu gowraco. Laba daran kala door, uu yiri ninki. Laba daran hee kala dooro. Waa habeen lagu gowraco, habeen kelyaha lagaala baxo, habeen lagu kufsado, habeen lagu dhaco. Waad soo carartay caraba meel kuu fadhiyo. Ilaahay wuu ku soo dhaafiyey diinta Islaamkaaba ka farxalanaba. Cajiib! Waa iska xaal adduun. Abbaay, shib iska dha. Ubaxay, ubaxay qabyaalad intuu naga gooyey. Waxa kaaga daran subaxa saakee 30 sano niyarle ay kasoo wareegatay. Weli maanaan waan toobin. Weli maanaan waan toobin. Wanaagga hadda la helay hal ninee la qabtay. Bal fiiriya walaale macaane Xasan Sheekh markuu xukunka haye, every Friday a masjidka dadka lagu qarxin jiray, waxa hadda caagahay xagee jiri jireen musanafa nafka qiimo badan. Alla Soomaaliya, alla Soomaaliya, alla Soomaaliya, runta u sheega. Alla Soomaaliya, nabada naas la nuugala. Walaalay ubaxay waddankaasa aragta qaraxa maalin walba ka dhacay. Qaraxiiba istaag, alxamdulillah. However, whatever, whoever, I don't care. Nabada yara hadda waxa iiga daran dadkii caloosha waaweynaa waxaa laga jaray ma taqaanaa xaraanti ay cunayeen iyo xaq daradii askartii mushaharkoodii la siiyey. Dariiqyadii waa la nadiifiyey. War 6 bilood dowladdan waxay qabatay subaxa saake hal nin ee reerkii uu ka dhashay markii la qabtay alalaasaya ala rabaa in nabad xamar taale loo dudumiyo. Bal fiiriya meel loo soo maray lala'yahay qayre iyo farmaajo. Kane sameeyene hebelowe dileene war subax walba laydin dhameynayo darbiyadiina la duminayo maydan ooyin. Ma maxay ooyinta maanta? Hadda hal nin oo loo ooynay waa maxay? Kaala ninkan keligiis 2 jeer maa la dhalaani waan garan la ahay. Ninkan qeer Allaha siiye cirkii dhulka u dhawaaqay isagaaba nasiib lahoon la taabanaynine. So, war every Friday masaajidada dadka lagu qarxinaya, nobody cry this much foul. What the hell is this? Like, shoga yaa loo dhigaya? Annaga intii ilmadeero waa intii istaqaana 4 tii lanahay 13 kii degmo iyo madiina ciyaal bateri. Who are we kidding? Annaga who are we kidding? Yan beenta u sheegeena, yan shoga u dhigana. 27 sana ideri, 27 sana isgowracay, nin isdilay, nin isgu habeena maxaarna wacay, habeena Ugandana laga wacay, habeena Rwanda, habeena maxaan ku dhahaa Masar, habeen ba cidana wacanaysaya Soomaaliyey. Alla Soomaaliyey, alla Soomaaliyey. Hedahay ilmihii dibadda ku dhashay double bachelor ay marayaan meelay ku noqdaan male, dibaddiina waana la nacay. Because matacbada burweynaha la wada noqday, raggiina waa diiday inay shaqeeyaan, caruurahooda iyo dhalaan inay biishaan way diideen. Alla yaqeeyo,
alla guriga meesha aad ku dhalatay wax kuu dhaama ma lahane cide saan tala ma ahane saan tala ma ahane kheyre iyo farmaajo dabada looga jiro saddex sano wax ayaama tirsan waaye ma sharciyo kheyr waxay keenaan maa dulqaad yeelataan maxaa dulqaadka idiin diiday dadkan hadda mushaharkoodii wax uun samaynaya ma intaas yartaa miyaa loo dulqaadan waay alla yaa hoog iyo gacan toogsi iyo waa habeen la gowraco oo halkaa lagu gowraco dhulkii ogaadeynta ahayd iyo habeenay gacanta toogsanayaanay gacanta hoorsanayaan waxaa wax ka dhexeeyaba ma leh dadnimo kaleba ma lihinba dadnimo kale ma lihin dulqaad ma lihin patience ma lihin I don't know what's wrong with Somali wallahi dhoobadeena meel nagala soo abuuray and sometimes naftiyaa la sheekaystaa waxaa dhahaa war bani aadana keligiis 27 sano himayd shuur inuuna hal nin madow ka dhimanin South Africa annagana 27 sano waxaan samaynay opposite of Nelson Mandela we just wiped each other it kaloo noo timid male war cida eersanayna male aan gamcaheenna ahayn iyo gacanteenna hada ma daashiin miya dhiig dadka ma daashiin miya alla ma danqatiin oo ma diiratiin miya alla ma aragtin miya daaraha dhaadheer iyo cirka la galayo ee maxaan ku iraahdaaye maars la tegay ma aragtin miya soomaaliya inahaba laadheer laankiinba alla kuwan saa u nacay i qabiilkooda alla qabiilkooda qaraaradkayga kasoo dhaceen soomaali maxamed laadheer maxaa laandheera tahay ceera ilmahaagii aad dhashaa diiday inaad biilato dibadda haddaa joogtidna maqaa xidaa fadhidaa jaada cunaysa qaariyaa ka soo warramay ayaa ka soo warramay hebel hebel yaa ka soo warramay adi gurigaa warma ka haysid guriga naagta aa soo furtay iyo ilmaheedii waxaa tiri dowladdaa ku biisha xalaashaadii u diiday kheyraad weydiine kheyra oo ilmihiisii iyo dantiisii soo qabsaday ee hadduu waddankaa dhinta nin sharaf la yahay wuxuu yiri ninkii hadda ka horna waa idin sheegay wuxuu yiri haddii wax laydin sheegi jirana laydin sheeg haddii laydin qaraaci jira idin qaraaci mahayo dee dad waaweynay soo taagan ee nabad diiday ee maqaaxi un fadhiya habar video duubta ka shakeynaysa caruurahoodii ay dhaleen ee xalaasha ku quudin lahaayeen dadkii lacagta u diiday waa dee dowladda baa ku keentay naagta way kibirtay maqaaxiday fadhiyaan waa maruu qabiil ka sheekeynaayo waa maruu qabiil ku marqaamaayo waa maruu qabiil qamar ku cabaayo waa maruu qabiil un qof un ku dhib ninka soomaaliga ah shanta nabadda rabtana loo di halkaasaa laga galay halkaasaa laga galaya ha dhiig ma qabo ha abgaal ma diirtaan hadahay abgaalkan aad maalin walba saaran tihiin shalay markuu madaxda kuu ahaa qoslaaye hurdaaye dis waaye kaas waaye keer waaye kariish waaye maxaa rabtiin soomaaliya farmaajo aad tiraahdeen farmaajihii hadda wuu joogaa soomaaliya af muslim ama af gaalo ama hadalkii awoogeed af muslim ama af gaalo mid ha laydinkugu yimaado maalin walba ninkii lasoo saaro wax lama dhihi karo cabdulaahi yuusuf markuu haayo waa cabaadne cabdulaahi cadow markuu haayo waa cabaadne shariifka markuu haayo waa la cabaade war heedhahaya war heedhahaya maxaa rabtiin maxaa rabtiin soomaaliya maxaa rabtiin dekadihii gadate waxaa dhiman bis hadda inaan dumarkii caruurihii gadataan bis dhul meeshaas looguma soo noqonayo because Ethiopia on bad qabin aa maraakiib haysato thanks to Puntland and Somali North and obviously Somali Muqdisho haddana obvious the only dekada hadda dhimana laisku dilayo ma taqaantiin waa Muqdisho dekadeeda taas bisaa dhiman Kismaayo waa soo jajabsanay Barawo waa soo qararamsanay maxaan ku dhaha Puntland waa soo qararamsanay Berbero waa soo qararamsanay ya waxa keliya laisku dig iyo dam leeyaha ma taqaanaa waa halka Muqdisho dekadeediya hartay shidaalan soo bixin 500 ya fiiriya shidaalka aan lasoo saarin qadar qadar aa laga iibiyey qadar aa laga iibiyey 500%
stupidity with the capital S if I say أسحان أسميه. دينت إنه نقول يا let's not even talk about it. دار نوما دسن علم ما هن عرورة ما نمال قلنن معهم كو يركو يكل كليها لقال بحق كو وكل رجح حكر سارن كو وكل وال مجلسي قوملو ده لقال دقة هاي هي سومالية رجي واقوى هبل بكو لديبي ما بنت وشيء يسين يقل دا قالك تدواتني تدبدي ما هين وحي ما حابس لس ويدارسني ولقد من صومالي على طول بالي بنت يقدر ينهب نمض ودد ان ربن نبض اني دعض ودد ان ربن اني هرو مرقاران ما أركان بقل أفرتن محابيس اللي قصو دجي قرونك اللي قصو دجي ما أركان ما دريمان سنوين ومنين مقنايات لولك إتو بيكو مقنا ما أركان هل نيني لقبتي إقولو دي لقا قبتي على لاسيس على ربا هاد حمر إن لو ددومي الله عقلي أنا ميدين سوق ذكري I wish I could but I can't بالك مر لإلهي بحياة marka ragii na xamar joogay calooladu waaweyn ee hoteelada ka soo caaytamay ee magaalada boorka waxa ku qoray facebook billaah aleekum asxaan samay aruurihiin dibadda geysateen islaamihiin you know a b c d e f g h i j k l you know laga meela ku kala jirjiray dhan ee aruurodi bahyaashoodi dawladda hantideedii already guriyoodi ka gadatay billaah aleek asxaan noo samay please wadanka meel dambo loo qaxay ma jirto horta Soomaaliya ma bal idin accept gareynayo kan Mareykanka joogaa la rabaa in la soo celiyo Australia qofkii qalad sameeyay Soomaaliya lagu celinayo because wadana idin dhashay marka ilmaade riyal ragina caloosha waaweyn leh ee waliba markii doorashada la gaaray halka kursiga saddexda qof loogu talagalay laba qof aaf ku fariistan saad xaraanta dig iyo dam u siinaysan billaah aleekum asxaan samee asxaan samee islaamihi gablame islaamihi aruura beele islaamihi lafahoodi curyaanoobe xabad qof kale loo wado lagu dil ayadoo suuqa yaanyo iyo balaay ku gadeysa billa aleekum nabada naas la nuugal ha noo daay qeyri farmaanjo war ilaaha yow ma wadankaas laba shilin ka reeban meeshii gaaran ha gaaran sabar yeesha oo doorashada kale lagu gaaro waxaad u dig i dam leedihiin wa inna la qabsade kor jareerna xukunto oo gabdhahaas laga garaciyo haddana wax fulfuula loo keeno haddana alla ma iska joogtiin hadda ilaahay balaayaha ka dalbanina Soomaali maxamed ee ma hadda saan isku jeclaataan malaaya dir balaaya daarooda balaaya hawiye ah nacay Soomaali qabiilkooda alla kuwan saa u nacay ilaahow ha in aan rabbiyo maalinta ku hortaagana alla kuwani aqli darradooda aniga laan dheera ha laan dheera taa CRN qabtay customer reference number qaxooti around the world aan dheera baana alla maxay naftooda baan u sheegay san ilandera hay soo marin lankiin gaaban don't even harta u baxay meela aragtay meela aragtay assalamu alaykum hooy macaan ilwaad quruxay amaan badanay waa ku salaam hooy macaan wi war ma bada macaantay u baxay nin rag muxuu rag ka yahay waa markuu gurigiisi naagtiisi ilmihiisi wadankiisi difaacda nin Soomaali nin Soomaali naagtu iska hormarinaya naagtu user garaynaya naagtu si eedeenaya naagti ilmihiisa u koraneysa weliba wuxuu ka keenaya yaa rabbi kan maxaa habeen kula kulmiye ninka soomaaliga dibadda markuu joogo naag videogad intu soo fiirsado naagu ka shakeen asoo nin raga wuxuu barta kumalihiya wuxuu barta wadankiisa ku noqdo kumalihi naagu ka hadlaya maqaayada markuu fadhiyo ama tuu qaba ha noqoto ama tuu u socota ha noqoto ayaan darada waxa kaaga daran diin darada diin la'aanta kaaga daran ninka ragga
iyo rag waddankaa ka dhintay, rag waddankaa ka dhintay ee jeneraal daa'uud uu ugu horreeyo xuseen kulmiye uu ku xigo, oo maxaan ku dhahdaa maxamed cali samater uu ku jiro, jeneraal siyaad uu ku jiro, allahi raxma raaximiin adeero. I mean, I can go all, Maxamed Sheekh Cismaan. Like, raggaas, kuwaasaa rag la dhahaa, oo aan isu hal ku qabiila ma jiro ee puura waddankaa saasaa loo hayay, saasaa loo hayay. They made sure in, wallahi, waagan Land Cruiser ka wadanay, Sacuudiga saa bilyanka usoo saaraya, ee bilyan siinaya, free ku siinaya Maraykanka, wallahi, oo billahi, oo tilaameyna wadanay Land Cruiser, markuu waddankeena Land Cruiser ka jira. dadkii harar iyo hawaash kasoo noqdaan naha annaga caawana, dadkii harar iyo hawaash aasaa noo gowracay, gabdhaheennii jarjaray, raggeennii gowracay dariiqyada maxaan ku rahdaaye ii looma dhinto. Laakiin yaa ciishoonaya, wax diirtaba ma lahanan ku ira, wax diirto ragga magaca unbaa laga yahay iyo labiska meelaha mari se u qeeliyaanan ka yaaba aniga. isma maqlaan intaas hal mara laisla wada hadlaya, mowqifkooda xataa sahan uma gaari karaan. It's just embarrassing. Dibadda markii la joogo, it's just embarrassing. It is embarrassing marki waddanka la joogo usoo calool weyn oo tuugnimo iyo qaa'innimo uu ku dhex jiraa, kama naxayo dadka hantida loogu dhiiba, ilaahay kama baqayo, maba moodidba Soomaali inay dhintaan qabr sugeysa. Sometimes I think like subxaana malikul qudus, kuwan markay dhintaan talo qabrigooda ma faagmi doonaa? Saa oga naxo qaabdarada xaasidnimada waxaa lagu leeyahay hebel iyo hebel markaan saxaan u sameeyo anu faa'iidadii ka soo galaysa maxay tahay? Yaaba ku yiri adduunka faa'iid, ilaahay wuxuu ku yiri isu naxariista maalinkaasaad naxariisteeda arkaysaa. ilaahay wuxuu ku yiri isku arxama arxamkayga markaasaad arkaysaan. ilaahay wuxuu ku yiri qofka jiran u gargaar. ilaahay wuxuu ku yiri qofka umusha ag, qofka waayeelka oga kac fadhige, qaade geeye dhiga lagu yiri. meeshanna waxaan taaganahay maalin kasta waa la sii socdaaya, maalin kasta qaanaana la iska gurayaa, maalin kasta dacwo waxaa laga qabaa sadaqada adiga berri ku baxsan lahayd ee camalkaaga xun tirtiri lahayd aad dacwo ka qabtaan Soomaaliya. This is how cheap we are. War hadduu haystana ma haystuu ku dhaaran, hadduu haynin maba haystaba, dee maba haystaba, laba jaaraba adiga. Hadduu haystana ma haysto, hadduuna haysaninna de maba haystaba. Either way waa abaaran dhammaanin, waa wallaahi billaahi tallaahayo halkaasoo fududo, halkaa saaran, halkaasay saaranta wallaahi billaahi tallaah. Asmaa ul xusnaa inay tahay xataa sometimes waa qaaf maaf warka ma hayaan. subxaan rabbilcadiim markuu dhahay ninka qandiga dheer leh, sarwaal dabagaabka ee garka weyne dadka wacdinaya, I swear to Allah he doesn't even know what the hell he's praying. saasuu been u sheegay, u sheegay 10 kii lacadaab ee qur-aanka ku taala shiiqa ugu horreeya. subxaana qudus, war ilaahay ka baqa, qaaf min rabbakum waittaqullaahi akhi, qaaf min rabbakum waittaqullaah. La gowrac waad aragteen tan hadda dhibaatada haysato, waa aragteen Soomaalida dhulka iyo ogaadeynta meesheeda ayagoo noola gabdhihii la jarjaray. marka dee rag ma haysana eh, dhulkiina la beeci, wax kasta la gad. waxaad hadda mar dhow waxaan ka baqaynaa dadka nool in la gato caruuraha iyo in la gato, because Soomaaliya wax kaloo hare ma leh. There is nothing else to sell. What else is there? nabadiina waa diidna maalin kasta farmaajo waa in mosha laga keena, farmaajo waa in saan laga yeela, farmaajo shalay markii 10 every second Friday waddankaa la qarxinaay, mooshinkiina xagguu jiro shalay.